mudanayaal iyo mudane gudoomiye marka koowaad salaan marka labaad abaaruhu waa farabaani ah baahida koowaad ee dalkeena haysata marka koowaad waa biyo la'aan baahida labaad waa biyo la'aan baahida saddexaad waa biyo la'aan markastoo biyo la'aan ama roob yaraani dhacdo waxaa adkaata nolosha waxaana yaraada wax soo saarka dhulka taasoo ku keenta dadka xoolaha iyo xayawaanka kale duruufo adag iyo xaalado qallafsan oo macaluul haraad iyo gaajo ah abaaruhu waxay qaataan muddo bilo ah sannada ah taasi oo burburla xaadle ku keenta shabakadaha isku xidhan ee nolosha khasaaraha abaaruhu waxay keenaan dhimasho la xaadle oo ku timaada dadka iyo duunyada markaa mudanayaal maanta isma weydiinano siday abaartu u dhacday oo waa arrin ilaahay u qadaray balse waxaan isweydiinanaa sidaynu abaarta wax uga qaban lahayn waxaa kaloon isweydiinanaa abaaruhu way soo noqnoqdaan soo noqnoqoshadaa maxaynu ka barana war siday dhibcaha roobkii iskugu eeg yihiin ama shalay ha da-aan ama sannadkii hore ha da-aane ayay dhacdooyinka taagan iyo kuwa tegina iskugu eeg yihiin matalan abaar markuu soo martay oo isoo gurmadaay isoo caawiyaay isoo gaaray aad kaga jawaabto hadday mar labaad kugu soo noqoto adigoon sidii hore si ka duwan uga diyaargaloobin oon u wajahayn waxay la mid tuhun dab marku gubay oo mar labaad aad ku gubanayso sidaa darteed mudanayaal ummaddu qorshay nooga baahan tahay siyaasad qaran bay nooga baahan tahay sidaa ogtihiin qabashada biyaha roobka iyo ka faa'iidaysiga qoraxda iyo dabayshu waxay ka mid yihiin waxyaabaha bini-aadamku ku horumaro maxay isaga inagu aan ku mashquulsannahay waxaan jecelahay saaka inaan si dhaba hoosta ugu xariiqo abaartu maanta ma iman saacaddan inu joogno abaartu ma iman bilihii lasoo dhaafay ba abaartu way jirtay wasiirka wasaaradda maaliyaddu bartaasuu soo istaagay waxaan weydiinay su-aalo toddobaadta kor u dhaaf laba toddobaad baynu haysanay miisaaniyadda maalintaaba abaartu way jirtay wixii golahani jaray waa tii materiyaal iyo waxyaaba aad ku darteen ilmaad erheel gacanta dheer iyo dhaliisha kala daaya ma maanta ayay abaartu soo baxay soo tii qolooyinka iyo ka amsay alla yaabanaydeen miyaynu ku darno afar riig oo dadka tabaalaysan biyo loogu soo saaro miyaynu xaaladaha dadkeenna haysta ee abaaraha soo noqnoday hoos u eegno war waxaan leeyahay mudanayaa baahiyaha asaasiga ah ee biyaha leh ee waxbarashada leh ee caafimaadka leh ma jiro qof inaga mida oo iskii u qaban karaa cidda u qabata waa dowladda saddexda dhadhaare dowladnimada ku kooban tahayna inagu qaybaynu ka mid baynu nahay mas-uuliyaddayna saarayna waa inaynu ummaddan ceelelyo iyo saan u noqonno waxaan kusoo gabagabaynayaa dhulkana hadduu yidhi markaa damasta goyseen galoolkii dhammayseen dhilateen maraagii geed ma idin dhaafina dhirta wada xasuuqdeen uqubada naxligu dhalay abaar baad ka dhaxasho gaf ka dhacay dushaydaa cirku dhibic u daaye dadow maad dhowrtaan waxaan doonayaa lacagta dadka ajaanibta laga qaaday aan warbixinteedii miisaaniyadda ku xusay ee adag ee meelay ku dhacday inaan aqoonin in dadka danyarta haraadku diliyo loo doono walaalayaal baan doonayaa mudanayaal intaa markaa ka imaado waxaan soo maray beri dhaweytoole gobollada bari safar baan ku tagnay waxa weeye nin walba ceesaantii ceel geysa dalkeedna ma wadayso waxaan doonayaa gobollada bari markii ugu horreysa baan tegay taariikhda waxaa aada qalbigayga u gubaysay oo aan in badanba tabayay inaan helo fursaddan oo kale waxaa soo arkay dad ay ka muuqato dushooda iyo duunyadooda iyo deegaankooda ay biyalaani ka muuqato oo haraadu ka muuqdo waxaa soo arkay dad habeen iyo maalin iyo warwar geliyey oo mar kasta oo aan xasuusto aan bal cidhibtooda halkay noqon doontaa aan isweydiiyo tobanka sannadood ee soo socda haddaan qorto qaran oo biyo loogu raadinayo dadkaa aan la helin waxay noqon doonaan wax dhintay iyo wax xeryaha i d b s-ka ku jir bay noqonayaan calaamadahaygiina maanta way ka muuqdaan tusaalaan bixinaya markaad halka ka baxday imikaa joognad galbeed u baxdo magaaliyo tuulayntii intaan garaadaystay jirtay uunbaa jirta waxaa laga gartaa dadka inay barakaca ku socda waxaa laga gartaa magaalooyinka cusub ee samaysmayaa laga gartaa nin baanu ku kulannay waddada ceergaabo wuxuu yidhi sannad baan ka maqnaa
todoba tuulo samaysmay oo IDPS anagu bariga hore marka galbeed la yiraado burco konton kun baa dul degan ceeri gaabay taa dul degan waxa uu arqoladii bariga tolomays ka qortay barorani moogti laakiin bil haqiiqad waxaan ogaaday dadkaasi inay dad jiray yihiin oo halka ku dhibaatay waxa keenayna waa biyalaan waxa inta u dheer qofka galbeedka tuu galbeedku ka biyo fiican yahay bariga uu ka biyo fiican yahay inta soo raacday marka daruur yar la helo nin calaf qota iyo nin garow yar qota ayaa la sameeyayo afarta sac iyo afarta neef waa sac calaf yarna waa u heli karaa inta ay dee hadii ilaahay roobkiisa la soo gaaro dadkaasi waxna ma beertaan waxa doonayaa qortihii qaranka ee saddexaad ayaa mudane guddoomiyey halkan wasiirka qorshaynta golaha inuu hor yimaado diiday halkan ku karkarinaya miisaaniyad sanad shaqaynaysa one year only ayaa golaha la horkeenay inuu ka doodayna ama aynu durduro ku ansixino ama aynu saynu doono u sii dayno waxaan ka codsanayaa golaweynaha ka codsanaya halkaa tabaysaan war maalin walba qarankani noqon maayo qarankii gurmadka qarankii gargaarka qarankii maalintay dad intaan orordi lahaa ma waa inaynu mustaqbalka ka fikirno wax sustainable oo waarayana ka fikirno waxaan doonayaa qorshaha qaranka in golaha la horkeeno oo aynu ka gudubno waajibkeenna oo aynu ku xusno gobollada bariga haraadka loogu dhimanayo inuu shanta sanadooda soo socda uu biyo siiyo ayaan doonayaa shanta sano soo socda uu biyo siiyo oon dib dambe qofaraad inoogaga dhiman baan doonayaa waxaan doonayaa guddoomiye waxaan doonayaa intaynu loo dawalayo dad in lacagta macaash macaashka kambaniyada ku baaqatay la keeno laga qaado oo shirkadaha laga soo qaado dadka abaaraysan loo geeyo mudane guddoomiye waxaan doonayaa in gobollada bari qorshaha beeraha iyo xanaanada xoolaha xafiis baanu ku soo aragnay warbixinteedaanu ku xusnay xanaanada xoolaho wasaaraddu aada ugu faani jirto bacriminta iyo naaxinta iyo tijaabinta xoole macal albaab male hal qolo ma dhex yaallo waxaanu soo aragnay cusbitaaladii gobollada bari baanu soo marnay hal cusbitaal oo shaqaynaya ma jiro magaalada dhan ee ceerigaabo la yidhaahdo mudane guddoomiye nin dhakhtar cabdishakuur la yidhaahdo jaamacaddan cabuud ku jiray markaana jaamacadda ku jiray ayaa dhakhtar u ahaa ninkii waa xanuunsadaa layidhi cid kale oo dhakhtarna magaalada ma jirtaana lagu yidhi yaa layta qowmi yaclamuun maanaan ilaahayna weydiinaynin dhakhtarkii waxaanu soo aragnay maxaa la yidhahdaa magaaladii og laba sannadood buu dhisan yahay irbadi ma dhex taallo lama furin dabeelaha dhaskaa intaa ku dhisamay miisaaniyad baan ku sii daynay caafimaadka miisaaniyaddeediyaa ka daba tagno golahana waajibkiisaa gudu waxaan doonayaa aan ku soo gabagabeynayaa mudane guddoomiye ka hortaga ayaa ka wanaagsan ka daba daaweynta ka wanaagsan waxa weeyaan golahani golihii naga horreeyay sidan oo kolunba abaar sanadkii hore uga qaylinayay waarma sidaasaynu ummaddeennu ku jiri karaysaa kuma jiri karayso guddoomiye idin macnaana inay mudanayaa laakiin waxaan doonayaa inaan idhihiina ku soo jeediyo ayaan doonayaa waxa weeyaan guddiga abaaraha aada baa shantii sannadood iyo lixdii sannadood ayna dhaafay loo hadalhayaayo calaamad su-aal u saaranta waxaynu iska aaminaa hebelgar buu leeyahay hebel tukaan buu leeyahay hebel bakhaar buu leeyahay adduunyada waxaa layskuma aamino in allaha laa yanduru ajsaamikum walaa suwarikum walaakin allaha yanduru maa fii quluubikum qofna qalbigii ilaahay qalbiga dad ku eega haddaad qof shaarcad buu maxamed ay usita haddaad ku aaminto oona layskiga daba tegayn oon xisaabtaasi habraac lahayn oo dadku wixii loo dhiibay aan la garanayn sidee ku aamini karaano magar baan aaminaa iyo hebel tukaan buu leeyaan aamina ma aamini karo xisaab bay naga doonaysaa lacagtaasi inaan ka daba tagno taymika loo dhiibaya sanduuqaha lagu shubo mudanayaashu leeyihiinna laguma dhubi kara ilaa tii hore la hubiyo waxaan doonayaa in oo kaga ku soo gabagabaynayaa mudane guddoomiye oo abiya kama dhibcaana oo u baahan inaynu goobocda taabanno waxa weeye dalka lacagta biyaha lagu bixiyo wasaaradda biyaha maxaa la isugu dilayaa mashaariic bee baa bartay mashaariicdaas iminka maalintii dhaweytoole waxaa hubaala qalabka biyaha lagu eego ee biyaha sheegay wasaaradda uu yaalay miisaaniyaddii maalintii dhowdana sixinna waxa ku jirtay soo iibinta qalabka biyaha cabira imise qalab baa loo baahan yahay imise qalab baa loo baahan yahay mas-uuliyadda wasaaradda afkoogaan ka haynaa qalabkii wuu yaallaa laakiin ciddii ku shaqaynaysa lama hayo haddana qalab cusub baana sixinay dadka riigag baa la qaadaayoo rag deegaanka qaata gobollada bariga la geeyaa waryaha nimankiina bariga laga soo doortay iyo dadka loo naxo
biyihiinni baa intuu meel rigsaa u mudmudo uunbuu habeen madow soo guuraya cid ka daba tegaysaana ma jirto meelan riig lagu guudin saaxiibkii axmed nuugruujeen badan buu keligii ka hadlay deegaanka deegaanka maalta waa u raacinaya mudanaha deegaanka uu ka hadlay candha dhexe axmed waa isku raacnay oo ilaa 2009 baanu gaadhnay waa dhul beereed aad u wanaagsan in ceelal riigaga loo qodo dadkaasi wax la soo baxaana axmedow hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.